marka aad degtaan oo kale aad guriga gaadhaan waxaad la xidhiidhi kartaan oo kale badhahaan ama whatsapp ama facebook ay jaabood rabood marka aad xaggaad tagtaan oo kale aad lambarada la xidhiidhaan ama facebook aad sawiradiina u dirtaan kadib waxay idin wacyi karaan oo kale hay-adaha sida uat oo kale bay idin wacayaan kadib baa laydin imaanayaa marka meesha joognay waxaa jirkeeda doonta soo saar shan qof kabacdi doonta waa la ariyeyey matoorka lagu xiray yarka matoorka wuu arkay hanad wuxuu matoorka oo matoorka hore wuu halaysayn ayuu yacni matoorka waa samee waa soo samaynay oo waan soo samaynay matoorka waa caadi ee bax intaas waa wacnay kabacdi waxaan sugnay soddon daqo ilaa intaan wacwacin waxa u dhexay soddon daqo kabacdi hadlay locationka noo soo dira waana caawinaynay locationka u dirnay waxaan idhanayna ma caawin karo bada guriga ku jirnaa maadaama annaga aan mataqa dhibaataysannahay oo aan ka cabsanayn badana sii kacsan ka cabsanayna inay dhibaatada noo soo na wajahdo baan ugu celcelinay telefoonka dirta markaa aragnay inaan ka rajabeelnay waa ina caawinayna caawin aan ka sugaynay waa isku daynay wax ka fiican oo na caawin kara inaan markaas raadsanno waxaa ana noo sheegay hay-adan h board reporti inay sawirada u diraysid kabacday ku caawinayaan sawir markaa u dirtina aa seef tahay dib lagu celinaynin kabacda ayaga ku caawinayaan kuwiina sawiraay turkida ahaa waxay noo sheegeen markaad doonta ka degtaan qaybtaa tagtaan ciwaanadan iyo la xiriiro oo h t h bol tribol la xiriiro sawiradiina iyo udira iyo fiidiyogiina ayaa un k inkusii xiraayo kabacdiina saas wlinkugeena xiriiri